ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan wasiirada xildhibaanada xuqaasha iyo salaadiinta odayaasha haweenka iyo dhammaan shacabka quruxda badan lee u soo baxay taageerada xisbiga waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh halkan laba erey baan ka odhanayaa mid waa mahadnaq ilaahay Soomaaliland saddex weeg waxaa inoo soo socday bannaanbaxyo istabajooga oo dimuqraadiya oo ay dadku si nabada ugu ololeynayaan xisbiyada ay kala taageersan yihiin maanta waa maalintii noogu dambaysay waxaan ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabadda iyo wanaagga iyo sharafka aynu ku gaadhnay ololihii dhammaystirkiisa waxaa haddaba ku soo gabagabaynaya oo maanta inoo yaalla shacabii Soomaaliland way muujiyeen dareenkoodii guushiina way muuqataa haddii aan la yidhaahdo waxaa inoo ballana inaynu nabadda sida aynu u soo adkaynay aynu u sii wadno waxa kaloo inoo ballana inaynu foodka si qurux badan u footayno oo aan kuyugali isku cidhiidhiyin ee si deggan oo ay inoogu dhammaata haddii aan la yidhaahdo intaa wixii ka dambeeya dardaaranada laysoranaya waxa weeye inaynu gacmaha isqabsanno xisbigii guulaysta la dabagalo madaxweyne quraynu yeelan doonaa kaasaa madaxweyne inoo noqonaya insha allahu wuxuu noqon doonaa muuse biixi cabdi madaxweyne ku-xigeenkiisana injineer cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil yallaha idin guuleeyo ilaahay nabadda haynu adkeeyo ilaahay guusha hayna siiyo ilaahay musharaxiinteenana guushaa siiyo waddankeennana waddan nabada oo deggan oo lagu soo hirto allah inooga dhigo idinkuna guulaystas